harunta golaha shacabka maanta waa is gidgidiyay golaha shacabka rag iyo dumar ayay u kala baxeen aragtiyo run ah dabka hadal ah ayaa la is dhaafsaday maxay keentay marka dabka hadalkii xanaaq inuu meesha ka dhasho kow madfaca ugu horeeya waxaa soo tuurtay xilibaanad ixtiraam u haya xilibaan hore waa soo shaqeeyay waqti dheer saaxiibna la ah warbaahinta maama caasho caasho koos bal soo dhawow gobolka banaadir magaalada muqdisho waa caasimadii dalka soomaaliya soomaalina waxaaba bixisaa la yidhi ta ugu badan baabanu bixinaaba sarta ugu dheer magaalada muqdishona somalilan baa dhisa anaa libaax ka ah ayay tiri booram anoo ka imid cid iigu hanjabi kartana ma laha canshuurna waa laga qaadaa ayay tiri somalilan waxay adiga daawadaha ah kuu sheegaysaa xildhibaanada dadka gobolka banaadir jooga keliya inaysan canshuurtu laga qaadin oo xitaa kuwa somalilan jooga canshuur bixiyaal ay yihiin oo afka inaad qabsatid ee tahay waxay ku dhahday xildhibaanada daadan fahmi oo kugu celina afkaaga qabso dadka dhan canshuur bixiya oo dhiib canshuurta ay maxaa ka leedahay hoos iigu reeb aragtidaada waxaa intaa marka laga soo tago haddana madaxa isla galay laba xildhibaan xildhibaan jeego ayaa baas hooseeya u taraariixiyey xildhibaanada kale ee hadalka adag xildhibaanad faa'iisa jeyte oo iyadu mikrofoonka aada ugu dheeraatay kana hadlaysa qodobo muhiima xildhibaanku wuxuu yidhi inta aan madal la soo istaagin deegaanadiina waa dhulka oo ay kasoo jeeday xildhibaanada murugsade hala wuxuu leeyahay hala hagaajisto oo cadowga idin dul saaran inaad u hadashaan oo dhahdaan dadkaas aa idinka mudan ma ahane meelahan kale aa ku wareegay siduu yidhi ma aha ayuu yidhi wixii lagaa rabay dadaa matashaa dadkaaga shabaabaa haystay uu hadal ayuu yidhi wuu u dhigay marka wuxuu raaciyey iyada oo mikrofoonkii laga qaaday xildhibaanadii afkay furatay hala isiiyey tiri mikrofoonka waa inaan ninkan u jawaabaa meeshii waxa ka dhacay wax kale waa kow marka bal siduu hadalka u qaabeeyey jeego oo aada runtii aad dareemeysa in laga hanaajiyey aa isla fiirino xildhibaanka u doodaya xambar ee dhaa xildhibaanada matala xambar may ka hadlaan dhibaatada lagu hayo dadka xildhibaanka halkan ka tegay dadkiisa shabaabaa kor fadhiyo muddo 12 sano ah hal maalin kama doodin uma hadlin muusan maxaa aheeto muusan ka hadlin faa'iiso jeytay qudheeda mashar yara wax runtii muwaadinka soomaali aragtidiisa ka hadlaaya ayay iyadana miiska soo saartay waxay isdul istaagtay sida ay u dhiban yihiin dadka magaalada muqdisho war runtii laakiin giligilig golaha shacabka oo ay afka ku dhufatay waxaa ka mid ahaa inay tiri dadka magaalada muqdisho oo canshuur bixiyaasha ugu badan ah ayaa maalin kasta loola soo taagan yahay in la dhaho canshuur ma bixinin ayagoo wax walba bixinaya haba yaraatee waxay ku dhow yihiina tiri in maryaha ay wataan xitaa la canshuuro oo la dhaho marya la-aan lugeeya xildhibaanada afkay furatay muwaadin si loo mateli karana u hadashay meesha waxaa isqabsaday buuq waatan iyada oo hadlaysa bal sida iyaduna hadalka kulalkiisa u taabsinayso rag xildhibaana ah oo qaarkood miiska ay garaacayaan oo ay dhahayaan naga daa waxaan karkarka ah waanu gubi rabtaaye aan kaaga nasano meeshaan qabowga walahi maanta waa la ismari waaye haye xildhibaan xuquuqda muwaadinka waxaa ka mid ah inuu helo waxbarasho lacag la-aana waxaa ka mid a inuu helo caafimaad lacag la-aana waxaa ka mid a inuu helo biyo iyo koronto barayskoodu yaryahay haddii lacag la-aanaana la sii karinin intaba ma helaan waxaa keliya oo lacag la-aan ahaa isbitaalada xamar banaadir iyo martiini labadiina maanta lacagaa laga dhigay miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka loogu daray isbitaalka inay siiso lama siiyo sababta ma sheegi karno waa la weydiin doonaa agaasimaha isbitaalka iyo dadkii isbitaalka shaqaaluhu waxay sheegeen inaan waxba loo keenin maadaama waxba loo keenin meel ay ugu keenayaan ma jirto bacda dhiigga lagu shubaayey kaanoolka lagu duraayey wixii oo dhan wax yaallo ma lahan isbitaalkii saas darteed lacagaa laga dhigay isbitaalkii lacagihii aa miisaaniyadda ugu ansixinay meesha la geeyey ayagaa laga rabaa wasiirada qaar ee isku dayaya inay waxyaabo qofta hadday tiraahdo waxaana jirinaan difaacaya horta way ceeboobaysaa ayagaa rani koostiga la siinin 85 wasaarada rani koostiga loo ansixiyo lama siiyo wasaaradahooda korontadaa ka dansan iyo biyaha
baarlamaanka waxay u yimaadaan kulaylka wasaaradaha inay uga dhuuntaan ay qabowgaan ay ku jiraan horta ma ogtaa xaqiiqada hadii laga leexdo waa la fashil maayaa waxaa idinka rabnaa annaga dawladda dawladeenni waaye xamaraa ku dhalana meelna inay aadna tahriibna ma rabno dad boorsooyin wato ee hadday xaaladdu xumaatay inay dhoofaan rabaan inayna ummaddan soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee suuqyada bakaara xalay suuqaa gubtay dabdamisaa la waayey sagaal saac uu gubanaayo lacagaa laga qaado maxaa loogu sameeyaa dabdamis baa loogu gado oo markii xaalad khatara dhacdo lagu damiyo ma jirto waxaa jirta canshuurta dekadda dhexdeeda lagu qaado fastay runtu qaraarkeedana waa sidaan daafurnaantan soomaaliya ma lahaan jirin golayaasha shacabka wadamada horumaray waa la soo dhigaa meesha qofka runta ayaa isha loo saaraa maanta tii aa ka dhacday xildhibaanba xildhibaanka kale saaxiibtinimo waa laga tagay bash waa laisku dharbaacayo tii run ahayd haddii runtan maalin kasta lasa hordhigi lahaa khaladaad badanaa saxmi lahaa laakiin marka kaleeta xildhibaanada saaxiibo iyo dhowaal waaye waa isgarabsadaan waa marka ay meesha soo gasho ilmaha caanahooda waa qadiyad dadka dhan ka dhexaysa hal qof keliya ma aha ilmaha caanahooda idis waxaa waaye general ninka maanta difaactamaayo ee shacabka saan u matalaya berito haddii kistiisa uu jiito wuxuu leeyahay a waa booday marka waxaa fahmay qadiyadan dhan oo loo doodaayo waxaa ka weyn kana saameyn badan ilmaha caanahooda qadiyadaas oo min madaxweyne ilaa kan ugu hooseeya dadka xilalka haya ay ka siman yihiin xamaali ilaa iyo jaamici waa laga siman yahay waxa loo wada ordaayano ilmaha caanahooda si kasta ha noqotee maanta ilmaha caanahooda meel iska dhigeen xildhibaanada runtay isku afuufeen saaxiibtinimaday ka tageen biyibiyihii iyo caanacaanihii la qaadanayay intaa la iska dhigay waa la is afuufay muuqaada dheer waxaa ka arki kartaa youtube-ka oo aan kulligood soo gelin asalaamu calaykum.